السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. nolosha adduunyadu way bilaabantaa wayna dhammaataa. nolosha aakhiraduna way bilaabantaa laakiin dhammaad ma le iyadu. adduunyadan dusheedana noloshaa bilaabmaysa ee dhammaanaysa siduu qofku u noolaan lahaa ilaahay baa inoo sheego o inoo jideeyey. aakhirada weyniga badan leh ee rasmiga ah ee dadkao dhanna ay u wada jeedaan ee xaggeeda u wada noqonayaan, waxaad ku badbaadi lahaydna ilaahay baa kuu sheegay. walaa yunabi'uka mithlu khabiir wman asdaqu min allahi qiila waman asdaqu min allahi xadiida. ilaahay waa khabiir weeyaan. waxaa dhici doona ka og waa ilaahay, waxa hadda dhacaya ka og ee ka warqaba waa ilaahay. bani aadamka maslaxadoodu meeshay ku jirto ka yaqaano waa ilaahay. sida ilaahay uu inoogu waramayana cid kaloo inoogu waramaysaa ma jirto. ilaahay cid ka run sheeg wanaagsan ma jirto. warka ilaahay uu noo sheegana waa dhab. warka nebigeena calayhi salaatu wasalaam laynoogu soo dhiibana waa dhab. waxna waa khabar, waxna waa nadar. khabarku waa warka ilaahay xaggiisa inooga yimiday iyo warka nebi maxamed sal alla alay slam ay noo keeneen waa khabar. waa khabarkii dhabtaha weeyaan. waxna waa nadaroo waxaan isheenu ay qabanayso waa nadar. buuraha iyo badda iyo cirka iyo dhulka iyo warshadaha iyo daaraha iyo islaamaha iyo ubadka waa nadar, waa waxaan arkayno weeyaan. waxa maanta aan arkayno maalin baa iman doonta uu noqon doono qeyb wax inaga qarsoomay. waxa aan khabar aan ku hayne ilaahay nebigu ay nooga warameen ee hadda aanan arkaynin, maalin baa iman doonta ay noqon doonaan mushaahadaad, wax inoo muuqdo oon arkayno. laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka khidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. laqad kunta, insaankan markay naftu ay ka dhacdo ee caalamkii kale dhabta ahaa uu galo, ayaa lagu odhan doonaa laqad kunta fii gaflati min hada. noloshan hadda aada ku soo dhacday gaflad baad kaga jirta oo maad arkayn. fakashafnaa canka khidaa'aka, xijaab ayaa jiray adiga iyo noloshan hadda aada ku soo dhacdo, xijaab baa inii dhexeeyey. xijaabkiina waa la qaaday baa la odhan doonaa. fabasaruka alyowma xadiid, araggaaguna maanta waa xadiid. xadiid maxaa loo yidhi? darta af kale baa la yidhi ee lalese la soofeeyey, meesha ay ku dhacdo kama soo noqoto. bani aadankana waxaa dhici doonta araggiisu xaqiiqadu markaas soo taaban doonaa.
noloshan adduunyada yar ee gaaban ee 60 sano ah ayaa nolosha aakhiraduna ku fadhiday ugu oo haddaad noloshan adduunyada qofku sidii saxda ahayd hadduu u socdo nolosha dambana waxay noqonaysaa sax bay noqon hadday nolosha adduunyada qofku ay ka lunto ay ka halowdo waxay ka dhigan tahay aakhiradii weyneedba qofkaasi ka luntay khalaas waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadallu sabiila qofka adduunka dusheeda ku indhabeela baa ilaahay aan waxba ku arkaynin indha la-aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka daran baa ilaahay yidhi cabdulaahi bn umma maktuum radia allaahu canhu saxaabigii indhoola ahaa ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam muadinkiisa ahaa ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam deedna wuxuu yidhi yaa rasuula allah isagoo ooyaya ayuu nebiga u yimiday ma indho la-aantan maanta adduunka aniga igu haysata ayaa haddana indho la-aan dambe aakhiradan igu dambaysaa ila daahirka aayaddu sidaasay sheegaysaa waman kaana fii haadihi acmaa qofka adduunka dusheeda ku indhala indhabeelka iyo indho la-aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka weyn baa ilaahay yidhi markaasuu saxaabigu u malaynayaa sida daahirka aayaddu ay sheegayso maanuu adduunka dusheedana indhoolaa oo waxba aan arkaynin miyay aakhirana indho la-aan kale ii dambaysaa nebi allow lanna iyaka qur-aanka ayaa taabanayey qur-aanka ayaa noloshooda bedelayey qur-aanka ayaa noloshooda saameynayey laqad afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha quluubta innaka quluubteennu maanta qufullo ayaa ku jaban oo waxaan adduunyada ayna mashquuliyey ee agteenna ka guuxaya ayaa fahmigii qur-aanka inaga haya maanta aakhirada araggeegiina fahmiga aakhiradana waxay naga hortaagan ziinadan adduunyada ee maanta ifka loo soo saaray bay naga hortaagan iyaka qur-aanku uu taabanaya aayad qur-aanna markay soo degto aayaddaasi noloshooda waxbay ka bedelaysay markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku yidhi may indho la-aantu tan maaha buu ka yidhi waata qalbiga buu ka yidhi camal qalbi oo qofka indhaha qalbigu hadday ka xidhmaan weeyaan qofka aakhirana indho la-aanta badani ay haleeli doonto thaabit binu qays saxaabi la odhan jiray ayuu nebigu masaajidkiisii uu ka tabay markaa buu nebigu yihi maa facala thaabit war thaabit maxaa helay war thaabit maxaa helay markaasaa nebiga lagu yidhi yaa rasuul allah 3 maalmoodba ninkaasina lama tukano musallihii maaragtana reerkiisa u dhowaabuu ku tukadaa saxaabada rasuulkuna radia allaahu canhum cahdigii nebiga waxay ku xidhnaayeen masaajidka nebiga laanna masaajidka nebiga sal alla alay slam qur-aanka ayaa nebiga waxyiga ku soo degayey maalin walba warka samada ka imanayayba saxaabadu inay dhegeystaan bay u imanayeen laanna dad samada ku xidhan bay ahaayeen iyaku inaku dad dhulka ku xidhan baan nahay maanta dhulka waxaa ka soo baxa ayaa dadka zamankan maanta ay ku fooraraan ayakuna indhowgu kor bay u jeedeenoo warka samada ka imanaya bay mar walba la socdeen ee dhegaysanayeen markaan maalintii saxaabigu hadduu hal salaad masjidka nebiga ka maqnaado 2 salaadood wuu ku soo tukan jiray masaajidka nebigeenna siduu u maqlo waxyiga nebiga ku soo degaya aakhirada ka warramaya ee khalqiga abuurka adduunyada ka warramaya ee maaragtaane cirkiga dhulka abuurkooda ka warramaya ee ummadihii naga horreeyeyna ka warramaya fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum baa nebigu yihi qur-aankani waxalii wixii adduunyada hortiin dhacay oo dhanna uu ka warramayaa waxa soo socdana qur-aanku waa ka warramayaa buu rasuulku yidhi waalxukmu maa baynakum ininka dhexdiinnana haddaad noqotaan xukun u baahataan qaabkaad u kala bixi lahaydeena qof walbuu xaqiisa ku heli lahaana qur-aanka ayaa inii caddaynaya baa ilaahay yidhi qur-aanku wuxuu qeexayaa aabbuhu inanka xaqa uu ku leeyahay ilmuhuna aabbaha xaqa uu ku leeyahay jaarku jaarka kale xaqa uu ku leeyahay madaxdu shacabka xaqay ku leeyihiin shucuubtuna madaxdooda xaqa ay ku leedahay xaaska xaaskiisu xaqa uu ku leeyahay darisku dariskiisa xaqa uu ku leeyahay qaraabadu qaraabadooda xaqay ku leedahay xukun weeyaan qof walba xaqiisii buu qur-aanku caddaynaya man qaala bihi sadaqa baa nebigu yihi qofka yidhahda ilaahay baa sidaa yidhi run buu sheegay waman camila bihi ujir qofka qur-aanka ku camal falayna waa la abaal maryaa buu nebigu yihi ajar buu ka helaa qur-aanka waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim qofka dadka qur-aanka ugu yeedha yidhahda war qur-aanka han qabsanno war qur-aanka han baranno
war diinteenna hanu soo noqono war masaajidda ina geliya kaana dariiqa mustaqiimka ku dhacay buu nebigu yidhi waman xakama bihi cadal qofka qur'aan ummadda ku dhaqay ummad ku xakumayna uu cadaalad falay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam marka waxyiga samada ka imanaya ayaa saxaabada rasuulka radia allaahu canhum haweenkooda ayaa ku xidhnaa dhallinyaradooda ayaa ku xidhnayd raggooda ayaa ku xidhnaa deedna markaasuu nebigu sal allahu alay wasalam haabit binu qays buu nebigu tabo wuxuu leeyahay war ninkii haabit ahaa maxaa helay maalmahan masaajidka kumaan arkine markaasaa isla markiiba nebigu wuxuu u diray ziyaaru u diray nebigu sal allahu alay wasalam innaku maanta jaarku jaarka kale kama warhayo walaakiin saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin waxay ahaayeen dad iska warhaya bay ahaayeen ka buka waa la ogaanayey ka masaajidka nebiga ka maqana markaaba waa la ogaanayey waa loo yeedhay markaa saxaabigii nebigaa ku doonayaa lagu yidhi isagoo ooyaya ayuu markaa nebiga u yimid sal allahu alay wasalam markaa buu nebigu ku yidhi maxaa kugu dhacay 3 maalmoodoo isku xigta haabitow maxaad masaajidkayga u imi weyda bal ii sheeg wuxuu yidhi 3 aayadood oo qur-aanka ku taalla ayaa maalmahan adiga dushaada ku soo degtay 3daasiba nebi allow aniga unbay ga warbixinayaan buu yidhi qur-aanka siday u fahamsanaayeen bal la soco markaa buu nebigu ku yidhi waa 3dee in allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur addoon kasta oo faan badan oo xarago badan ilaahay ma jeclaa la yidhiyo aniguna nin xarago badan baan aho faanka jecel baan ahay buu yidhi ilaahayna ima jeclo aayaddaasaa caddaynaysa aayadda labaad waxa weeyaan laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun markaad nebi maxamed la joogtaan calayhi الsalaatu wasalaam ee nebiga xalaqaadkiisa aad fadhidaan hadalladiina hadalka nebiga kor ha uga qaadina baa la yidhi aniguna nin qaylo badan baan aho qayladeedu way dheer tahay aayaddaasina xagga dambe waxay ku sheegaysaa kuwa nebi maxamed iyo ku ag jooga hadalkooga nebiga hadalkiisa kor uga qaadaya in camalkii saalixa ay qabteen uu ka gubtuu ka buray ayay sheegaysaa deedna qur-aankaasi wuxuu caddaynayaa in aniga maaragtaane uu camalkayga iga buray aayadda saddexaadna wuxuu yidhi wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab ilaa aakhir alaaya waxaa la yidhi waxay jecel yihiin mar walba in lagu ammaano waxaynan iyaku aynan samaynin aniguna nin ammaanta jecel baan ahay 3daa aayadoodoo dushaada ku soo degay 3duba anay iga warbixinayaan buu yidhi markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi lasta miman yafcalu daalika buu ka yidhi yaa haabit adigu sidaa ma tihid buu ka yidhi 3dan aayadood dadka ay ka warbixinayaan adigu kuma jirtid bal taciishu xamiida wa tuqtalu shahiida wayudkhiluka allahu اljanna buu nebigu ku yidhi sal اlla alay slam taciishu xamiidan waxaad noolaan doontaa adoo ilaahay ku jecel yahay oo nebigiisuna ku jecel yahay oo muuminiintuna ay ku wada jecel yihiin ayaad ku dhex noolaan doontaa adduunyadan wa tuqtalu shahiidan gaal gacan gaalna waad ku dhiman doontaayoo shahiid baad noqon doontaa shahiid wayudkhiluka allaahu اljanna ilaahayna jala wacalaa jannaduu ku gelin doonaa buu nebigu ka yidhi marka qur'aanka ayay iyaku fahmayeen wuxuu ka hadlayo inakana de qur'aanka allahna fahamsiiye de waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi اlaakhirati acmaa waadalu sabiila waa indhoole weeyaan indhoole muadinkii nebigeena calayh salaatu wasalaam aayadda daahirkeyga intuu soo qaatuu nebiga ula yimid uu leeyahay aayaddan anigoon ba iga warramaysaayo aniga nebi allow sidaanaan ahay markaa buu nebigu uhi may indho la-aanta loo jeeday buu nebigu uhi waa indhaha qalbiga xaqiiqada meesha laga fahmaana waa qalbiga xaqiiqada meesha laga arkaana waa qalbiga qur'aankuna aayad kitaabka qur-aanka ku taalla fii suurati alambiya waxay sheegaysaa caqliga iyo quluubtu inay mid keliya ay yihiin lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa ilaahay yidhi dadka gaalada ee maanta adduunyada dusheeda inagula nool markuu ilaahay ka warbixinayay wuxuu yidhi quluub way leeyihiin
laakiin waxba kuma qabtaan baa ilaahay yidhi waxba kuma xidhaan qalbigooda marka noloshan adduunyada yare gaaban ee ilaahay nagu deeqay walaalayaal waxaan ku hagaajinaynaa waa diin aakhirada weyniga badan la waxaan ku hagaajinaynaa waa diin diin maxaa la yidhahdaa markaa ma huwa diin innaga maanta diin haddaan maqallo waxaa laga yaabaa dad badan inay u fahmaan salaada oo la tukado iyo xajka oo la tago iyo zakada oo la bixiyo iyo soonka oo la soomo iyo shahaadateynka waa arkaan alislaam weeyaan arkaan masaajidkan rukunnadan uu ku taagan yahay laakiin rukunkaa keliya haddii la dhiso oo rukunkaa la dhiso rukunkaa la dhiso rukunkaa la dhiso masaajidkii weli ma taagnay ka dhigantahay rukunnadii masjidka shubka sare qabanayey ayaa la taagay shanta arkaan alislaam haddaad la timaadidna weli islaamnimadaadii ma dhammaystirna ogow bilowgii baad joogtaa bilow miaal nin baa boos lahaa boos wuxuu ihi warnimo booskii aan lahaa baan aqal baan ka dhisayaa halkeed maraysaa baa lagu yidhi wuxuu ihi seeskii baan marayaa seeskii kow bundooy kaabadihiina waan dhisay buu odhanayaa tiirashii aqalku ku taagmayana waan taagay ma bilow buu maraya mise dhammaad buu maraya ninkaas bilow buu marayaa bidaaya shanta arkaan alislaam haddii noloshaada laga helana shanta arkaan alislaam haddaad noloshaada aad ku dabaqdana weli waxaad joogtaa bidaayatulislaam baad joogtaa ee nihaayaddii weli ma gaadhin bay ka dhigan tahay bidaayaad joogtaa islaamku wuxuu ka bilaabmaa waxa weeyaan arkaan alislaam buu islaamku ka bilaabmaa islaamnimadu meesha ugu dambaysa ku dhammaatana waa dabeecadda wanaagsan weeyaan xusnu اlkhuluq sakfiga islaamku waxa weeyaan finishin aqalku waxaan marinaynaa finishinkii buu marayaa baad odhanaysaa marka waxaa loo fahmaya aqalkaasi waa dhammaad haddeetoole aqalkan islaamku waxa uu ka bilaabmaa waa arkaan alislaam waxa uuna ku dhammaadaa waa xusnu اlkhuluq oo nebigeenna calayhi الsalaatu wasalaam akhlaaqdiisii oo dhammaystiran ayay culammada islaamku intay noo diiwaangeliyeen ayay kutubta inoogu qoreen imaam aturmidi raximah اllah shamaa'il buu ku soo qoray shamaa'il imaam nawowi raximah اllah adkaar nawowi buu ku qoray maaragtaanay imaam nisaa'i raxmat ullaahi calayh adkaar alyowmi walleyli buu ku qoray waa maxay waxaasoo dhan xayaatadii nebigeenna calayhi الsalaatu wasalaam min waagu markuu beriyo ilaa uu nebigu gabalka u dhacayu seexanayo ilaa uu jiifka ka soo kacayo adkaartii u akhrin jiray baa laynoo qoray habkuu u soconayey baa laynoo qoray habkuu dharka u qaadanayey baa laynoo qoray habkuu ubadka ula